gudoomiye xisbiga mucaaradka ee cod ee gobolka Sanaag jaamac diiriye Yuusuf Raagi oo telefishin ka saahan kula hadlay magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta cod bixiyaha doorashooyinka Soomaaliland oo maaniyaha fuudan ugu soo haysa ka bilowmi doonta qayb ka mid ah gobolka Sanaag gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalkiisa ka mid ahaa waxaan halkan ugu baaqayaa suweynta gobolka Sanaag qaybtii diwaangelintu ka bilaabantay isbuucii dhawayd ee aan soo dhaafnay ee gabagabey hadda ma kasoo gabagabeysa insha Allah nabadgelyo bay kaga soo gabagabowday ee waxaan halkan uga baaqayaa qaybta ay fooda ku soo hayso degmooyinka inay diwaangelinta isdiwaangeliyaan kaarkana qaataan cid isdiwaangelinaysa waxa weeye kow qofkii diwaangelintii hore ee soo dhaafnay aan isdiwaangelin laba qofkii ka habsamay diwaangelinta hore aan isdiwaangelin qofkii kaarku ka gubtay markasta mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baleeyahay isdiwaangeliye war isdiwaangeliye waa fursad qaaliya waa fursad aan hore idin soo marin waa fursada hore uga habsaanteen waa fursada xaq lahaydeen inaad isdiwaangelisaan kaarkan qaataan waa fursad runtii aa lumiseen ha luminina waxaan kaloo idin leeyahay kaarka in qaataan kaarku wakaad ku dooran lahayd aad jeceshahay xildhibaana golaha baarlamaanka ha noqdo golaha wakiilada ha noqdo golaha deegaanka ha noqdo madaxweyne aad jeceshahay ha noqdo muwaadin fursadaha iska dayicin ku dadaal inaad isdiiwaangeliso deegaanada goobaha ay ka bilaabmayso waxaan kale oo ku wacyigelinayaa dadka idin imanaya ee qariibka ee daadihinaya hawsha inaad la shaqaysaan inaad nabadgelyadooda ilaalisaan inaad soo dhaweysaan inaad martisoorkooda qaabishaan inaad aad iyo aad ula shaqaysaan inaad nabadgelyadooda aad sugtaan reer Ceergaab waa dad wanaagsan waa dad sharaf leh waa dad martisoorka runtii iyo soo dhaweynta ku wanaagsan laakiin waxaan leeyahay kordhiya socodka waxaan kale oo runtii si gaar ah ugu baaqaya gobolka Sanaag berigeysa goobaha aanay gaadhin in runtii waxa aada ay ugu badan tahay dadka aan isdiwaan gelin ama runtii aan hore isu diwaan gelin kaarka aan horu qaadan silsiladda golista wixii ka foorara laaga huntiisa in la tixgeliyo si gaar loo tixgeliyo ayaan halkaana runtii aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay kaarka qaataan inay kaarka qaataan dadkaasu muwaadiniinta ahay muwaadin dhirta waxa ugu qanaaca daran warfaroonta maanta cod bixinta loo dareerayo di warfaroonta saad noqonay warfaroontu male hadh male oo wax laga cuno male oo ood male markay dhacdona xaab male waqashin waxeed ha noqon muwaadini warfaroon laakiin ku dadaal sidaad qofkaad rabto iyo qofkaanad rabin hadhow waxaad ugu kala helinaysaa un kaarka عبد الرحمن محمد حديق سان تي في عريقابو.